وعن ورئيسين داوضيال ملك سودو لذات كجوكتا سودو وذا قضبنا وركيانا وحاكوسو قادم دونا قلبات كسيتي يوحي ودنبي هشيسكي سومالي دا يعفر تدح مري ممنا دالي هشيسكي سيسي مقصورة غلي قضب كاس سفي عن ايه رفا قضي دونا عيدا مدي ولي لبكا لقادم ويصرف دا دادك شعب ها ولي قريوه دي كمانسي سنقونن حالة دا ولغا درسوها هيا هشيسكي وحاد مودا انو وحفي عن او كاملة دالي انسجرين سيدو كلام حصو قدان دونا قولها وسيغة دالكا صوماليا شر اي سكو اما دين هبين كي حالة هين وحي كوكو اميين انجا بي اهام با عنا قباطين لسارة هيا خوبكا دادك شعبكا اي كاقنا عصدان سيدو كلام وحي جرتاح عيدا مدى اللوغ سيقادة دين عائيو دالكا اتوبيا ان اي لايين عيدا مدى فاني اي جبهتا وير حوكن اي كوسو قادين اي والا طابرا ايو waxay war ku sheegayaan ilaa 15 askari inay halka ay ku dhinteen qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku soo qaadan doona muqaalkeena rabbi hadduu idmo saaxiibkii gooni ayaa soo indhiyay oo isha soo maray gooni soo dhow oo ma soo damaad ku dhaway aan farti iyo Soomaali maxaa u dambeeyay aan farti Soomaalida horta heshiis ayaa lagu kala seexday magaalada Dhisooba in heshiiskaasna hore u sheegnay oo aan ka hadalay dhowr jeer kala duwan laakiin heshiiska dhaqan galkiisa ayaan hadda ka hadlayna heshiiska ma dhaqan galay isbeddel maxay imiday magaalooyinka ma lagu laabtay hubki ma la kala qaaday arimaha soo arimaha hadal isweydiinayo oo dadka shacabkaana ina soo su'aalayaan horta heshiiskii ma dhaqan galin oo ciidamadii isor fadhiyey lama kala qaaday bartii ay ku dagaalamayeen isor fadhiyaan mid kale shacabkii lama soo celin oo waxa way heshiiskii ku jirtay in shacabka magaalooyinka lagu soo celiyo lama soo celin marka waxa hadda la sheegayo waa in xabadii ay joogsato kaliya labada qol ee heshiiskaasi ka dhurtsugeen waana lagu dhawaaqay laakiin xabadii ayaa joogsatay heshiis kale wax ka dhaqan galay haw yaraatay ma jiraan ciidamadii Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida kuwa deegaanka iyo kuwa dhammaan liyo boolis ku xidhan bartii ay ka dagaalamayeen ay joogaan kuwa canfartana bartooda ay joogaan ciidamadii Togiyo canfarta ku dhex jiraan marka wax isbeddela oo heshiiskaas ka dhaqan gala ma jiran waana la kala shakiyeen Soomaalidu waxay dhajirtay waa la kala shakiyeen ay maxaa lagu kala shakiyeen waxaa lagu kala shakiyeen canfartu way dabaaldegaysay labada maalin saddex maalin soo dhaafay Soomaaliduna way dabaaldegaysay cid marka heshiiskaana oo dan ugu jira la garan waayo mid kale awl arba ninki la yiraahdo madaxweynaha canfarta wuxuu yiraahday haddii shacabkeenu ku qanci waayeen heshiiska waa isdifaaci karaa taas macnaheedu waxa ka dhigan tahay dagaal marka la gelinayo haddii shacabku arinta ay ku qanci waayeen heshiiska waa isdifaaci haa taas waxa ka dhigan tahay marka dagaal aan gelinayo Soomaalidu waxay yiraahdeen heshiiska cid walba dadna ugu jirtaay magaalooyinkeena inaan ku laabano oo garbi ciise iyo dan la helay iyo candhuufii cadeetina ku laabano heshiiskaas dana qof walba ugu jirto nabadna qof walba dadna ugu jirtaa hadaan nabad ku joogi weynana dagaal ku joogeyna maxaa dareemi kartaa marka in mar walba la isgaadgaadayo heshiiskii dhaqangalkiisa meesha uu ka maqan yahay guddigii loo xil saaray arrintayna dhexdhexaadiyaan ay soo dhameeyaan oo ciidamada 15 kilomitir ka fogeeyaan maxaa la yiraahdaa jidaha dagaalka ee wali meesan imaan oo arrintii laakiin waqtigu waa dhimay waqtigu waa dhimay haddii waa wali ma imaaninba laakiin in oo dad waxa la rabay in arrimaha la sii dhaqaaqa laga dareemo oo isbeddel dareemo ciidamada sii baxaan maadaama waqti loo qashay 15 kilomitir ciidan walba inuu gadaal u baxo waa la is aamin ilaa yahay marka xalli hadda 15 kilomitir Soomaaliya u baxdo canfarta dib u soo weerad ka war 15 kilomitir dib u qabsada canfarta haddana daba mar waa lagu ogyahay daba mar saayid waay marka canfartu ayaga madaxweynaha iska war qabaan kalsoonina ma jirto ballanqaad rasmi ma jirto haddana iyadoo heshiiska la dhaqan gelin wuxuu leeyahay annaga shacabkeena hadday ku qancin way dagaalami karaan taas waa mid qalad kale ma Twitter-ka ma ku soo qoray haa waxa ku soo qoray afkiisa beedkiisa ku soo qoray si toos ah ninka caadi uu kibisay ma shacabkeena ma bahil gelin waxa uu goodinayay haa uu goodinayay wax qarsoodi ma ah marka waxaad dareemi kartaa aqjaro heshiiskan qayb ka ah marna wasan ka hadlay arrimaha oo ka aamusay heshiiska soo dhaqan gali ayaa la sheegay wax kale oo ka sheelo mala laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa dagaalami karaan shacabkeena hadday ku qancin arrintan hadda Soomaalidu way dagaalamaysaa marka sababta loogu shigsan yahay oo Soomaalidu ay u diidan tahay in ciidamada meesha ka saarto waxay tahay hadalka awl arba ka soo yeeray ayay dareensan yihiin teda kale waxaa meesha dhibaato ugu weyn ay tahay waxaa mas-uuliyadda qaadaya la yiri wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya awarta la yiraahdo maamada Aisha maamadaasna waa maamada canfarta ka soo jeedo inta heshiisku ka midh dhali yay ayadoo tamin ka noqonaysa laakiin gunigu waxaan qiyaasahayaa ereygaas waxa kama jiro Aisha ma hoggaamin karto ciidamada deegaanka Soomaalida saraakiishooda ayadoo halka kama maamulayso maya maya heshiiska dhaqangelintiisa aa loo xilsaaray taas qalada Soomaa heshiiskii la dhaqangeliyo ayadoo ciidamo dirta ama dad guddi u dirto ayaa naftigeeda culays ku ah Soomaalida waxa la yidhi waxba la qarinhayaa oo la sheegahayaa
حللي هي هوب كده جس بعد تك شعب قالوا صمان هي وللي ما هو حال رأب تك صومالي عفر إنه هوب كده هي إن لص قبضة أو سبين بين أو كله على نقد جاية أو ولا نبتة هوب كده أنت إني سوري كلين كله هوب كده جس إن صمانة ولا شيء يقولي له حللي لا عفر تي صمالي لا بس صمالي بلو جل عفر من جرتوا حاسس مرك عفر لا مصعد صمالي ده هوب كله كده روا وأنا لو قلت لك عليه هدون إن في شلون تو ده قال كان إكو ورتو سيد واجور لولا يلا لا يلا ولي أمرت هاي لبنا نضرتها أما لبنا قرب عيال لبنا روح حطين ترى ومد ككلام تصار تجمعها كلاقط كي كلو بفط مفسر زمو قاعد ما يساس وعيب ما أنا بجوكتك هنا بجوك هذا شكل وضامية شكل عمله وضام وأنا عفرت إنه يسكو حريين إيه وزارة قاشان دقة وأرن رسمي وديار سمو حريين وعمل تدك كل جو جسيب ما هذا مجال هذا اللي جلي المجالين كل جلي له ها مرك أرد أسيد أقول رقم قشيشيس كاسي يا رميس ودبك اللي دونا تدك شعب كان أسيد ترتيب ترتيب عيون سكوت بدنا دولا إيه دا وضياش هنا أنا بحاجر الشلة يخل كان ورقة عن كضمني واللي بقى أنا كلي أنضبة هو حاجر تا أي إليهين أنا وحان رحي عفرت مجالين ك ويدقني هو حبي كدقني لكن وحيدتكم ايش اقرا كل اقول لا ان بعني هي سمر كاس بقول انا هذا هو رقبي اسكو قبسنا هذا حل قيس او مد او عن فر بول اي كلها صدق حال مقال مجري انا لكن اذا حد يدقني هنا حد لو سعلنا حد سلا غدها لكن اما اساس واي ان غاس بلو ارك دونا وخي سكر لنا وحال لي هي عيدما الصومالي للعيله ده اكتوبر لو قال دلك توبي ولا لا لا أرتى عيدما فربنا سومالا توبر لو قاضي مرنا كون اللي حبق الله مرنا كوكا كلا دول القاضي هذا إيش كدر كأفر كون إسكو جاري أيه ده قال إنه حقوق بصدي إن قبل كام حاردة ولو توبري مركا عيدما ده قبل كام حاردة لو توبري أبي أحمد قرشو كلها موحيتها هاي إنه عيدما ده قال كجلي مركا توبر كده ماستان تهدد كسويتينا أرتى سيد حنين قبل كام حاردة بتحط بعيدما بحقي وحقي ده هالكاس لو توبرا تلات كأرمي بعد سامح لو توبري لو متوبر هالكاس وماشي ده قال كلي جل روساني دريمي أفر تكون بده قال ك حارد اللي جرّوا أو فان اللي جرّوا. مركّة وحد عليه هرت توبرك أنت سعودي. مصاع صديقي هديني. ها توبرك أنت سعودي. سفي عنا هرت المها لا توبر أو توبر حنا لسي. قاركود وأود وين. سدح كم إذا معلنك أم حارها. وحتى توبري. النقد كسوري. ولاي. وعسوق قرع عي ودي لاي. سدح ذو قرع. هرجس اللي أيوة تعبان. سدح اسمه مركّة السوق هذا أيوة سكر هذا هرجس اللي هذا. دجال هذا المشي كده. فان هذا حارد وحود قاسم حكاك له. شان إتمنى هرت ماشي كل مت عيد ماذا الصومالي ده وهذا توبرك الأوفر يا سبلاً شان إتمنى كل مت طاوعنا أنت أي كبدنا هل كاس مركو حكر عجب وين أسقري على ورستي أصيت وصل ورستي وحير هذا ماشي دبعت أنا وقرتي قايب كم إذا ذكنا وحلا إنك محل هذا توبري قايب كم إذا نحيد إنه دجال أنا قبض هذا كاس نقول الله مركا الصومالي عيد ماذا أدرتي ووحد بك مجران وحنا لو تلقى إثيوبيا الجورجي هذه إثيوبيا السيوة أفرت أقول مركل لقنا أفرك لكان اللي دنا مصبي وهذا بعثك وصل سعطة شعب كريس سومالا هاو قادن المهو ذا حكيتك تون هذا إذا ما تبرن تلادري سومالا جدا لوكس علنا مجرا هل كاس الأولخ مركو هذا ذا هي هديت بلو بحيه موسى وحوي حول على لوكسي ها هو كلام ورشة خجل هو كلام وصل سعطة هذا أو الجين دون مشس أو لغور من دون قلها وبسي كذا يدل كاس سوماليا حالي وحيصوص عارين بيان للي هي جدي وحاجرة حدودها لص عندنا خب كناه عنا قبطين عيادة كشعب كله صاري مجرى من ده الشعب وخب صاق ذن كرا حدودها كسوق لي كرا مجرى ده الشعب وخب وين أصلنا صاق ذن كرا وحن كأهم بستولد يقري أكيا ودولده أي أكتعي أنا كاسي حالي وين مال مريان سوق كرا وحي مال مريان جدي دور شوي كي حدودها أيضا ولا مال مري هرت الجدي ده نوالو يتنا ومقلاي بالكورة المقعوي جدي طبعا حمنا هذا لسعد كحدودها إيه كطلب حنتا إيه اللي دجالك يتوبي قرشود لا مقعوي جرا هذا الدستور كي وحيوك الله وسيد رئي أمني هذا وحال سكر دي إن ليهن شعب هو مسوي بسن كران هرت دولة فرق سومالي وحباك قلدن شعب كسومالي هو بسومي يبسدان هو كوا حسوا يبسدان جن عسطر العك هيسط أو أيجو كم عاشوا شعب رحدودا لو قبيلة استقال إيش هو بكو بدنا يوجينا مركزها لو قبيلة استقال شو كنت اللحق يلا إذن كنا قط إذن كنا قط هل كاسها لسكوت ما هنا هرتا دولة دو يسدين شعبك هو ما هي سنكرانة هو كشعبك إيه حيان وآخرية يريره هو كوين شعبك دلقة أرونا وحفي عن واحد بعثها ملا لكن سيدا ده هو بكديس رسمي وطن كم قد عكرت أو ماي وطن هذا هو بكديس كم قد عكرت إن حالة سنو حالة أليس لكن هذا هو كوين لما منحه ووحفي عن إنه كوين لجوجي واستعمال كيسنا أي دولة دموي خوف كل سنة استعمال ووحفي عن لكن نبكي وحيت هاي ده كان عصير هو كسوء يبني مركي قبيلة استقالنا كي يبني إن كوحي إن دجال كده قالوا ما يسمعلي نبكي يبني أو محلها دولة نفط كده هو كي يبني أو سياق كل دول نبكي ونح كان عصنا ده كسر رأينا عمله وكان عصته ولا يقانا ليسكو ده نحمر البجرة
dhibaatooyinka way socotaa haddana hubkan in ganacsatada leedahay loo maleeyna oo ay rabtay inay ka iibiso dadka isdagaalaya oo galmudug isku dagaalaya mar walba inay ka dhax iibiso kaban dhax macaashto ama kooxii argagixisanta u gudbiso halkaas ka macaashto ayadana waa loo maleeyna marka xaaladda ay halkaas ka jirto ma sahlano dawladda waxa laga rabaa inay xuduudaha soo xirto ciidamo geyso oo yaraan 10 kun ah xuduudka Itoobiya inay geyso oo xuduudaha ay xirato hubka la socodkiisa marka uu fudud yahay waxaan dhigi karaa hubkan walaal mumnuuc gudaha hub soo gali kara mar halka badan waa la ilaalin karaa salma dawladda sababta ay ku geyn laadahay xuduudada ciidamo maxay tahay horta gabi ahaan waa la iswaydiiyay ciidamo xuduudka ma lageyn ciidamada dawladda arinta guddiga u xirsaatay guddigan waxa uu aan ciidamo lageeya ciidamo guddiga ay u saartay way soo tala bixiyeen waxay dhan xuduudka Kenya iyo xuduudka Soomaaliya ee la wadaagto Ethiopia labaduba ciidamo waa lageeyay waa dhayn kontrolada waa in ciidamo lageeyay weeraan kun askari laba kun askari waa in lageeyay xuduudaha askari lama geyn kare ah waxa soo weeraray inaan ka yarka meelaha ka dhigo kun askari ma sahlan kun askari waa badan tahay kun askari waa badan tahay xuduudaha oo yaraan waa in 5 kun 6 kun lageeyay xuduudaha qarkood ku yarka ma joogan Soomaaliya ciidamo bun bay haysataa labada xuduudkiiba 5 kun ma lageeyin ha hadii ciidamo lageeyay laba xuduud hada xuduudaha irta badan u leeyahay Iran oo kale ciidamo u baahan tahay inay geeyso dhankan galmudugna ciidamo geeyso waa caawada qudada laga soo galo ee laba ma tahay waxa geynaysa baay bakool oo loo wada ciidan waa in ciidamo la geeyaa dhanka marka Itoobiya uga dhamaato gobolka gado oo liba ciidana waa ku sii dhiman tahay oo dowlad iyo dhanka ay waxa ku sii dhiman xuduudka Kenya oo balad xawaaydana waxa ku sii dhiman dhanka ay dhob leeyeen ciidan kala maayo ciidamo fara badan loo baahay marka teeda kale iyo waa la tababaro meesha la geeyay haa ciidamo kala fara badan oo loo baahay marka dawladda qorshahaasi ee haday wado hubka dhigis ay sameeyneyso horta waa in qorshe dheer la sameeyo kooxina waa in la dagaalamo wadanka laga saaro markaas kadib waa ciidamo xuduud la geyn kara laakiin ka hor ciidamo xuduud la geyn kara iyo hoosha dawladda wado wax keri galay ma jirsaan ama sana xaalad magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay waxaa la sheegay raisul wasaare kale oo labaad mise saddexaadba in la magacaabayo buuq waa ka dhacay leeyahay golaha wasiirada xildhibaanada waa la isqabsaday waxa leeyahay beesha raxan weyn ee afka aan ku dhufanay ee baye bakal xalay ninkii labaad ama saddexaad oo kale raba ma la yidhi oo reesal saara horta marka nimankii waxa la yidhi saalax iyo dirta haaba waxa la yidhi gaashaanka u daro horta arrin waxa jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo markii soo hore joojiyay 2012 markii uu madaxweynaha noqday ayuu wuxuu meesha ka saaray reesal kuxeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaan ilaahan jiray beesha raxweyn madaxweynaha meesha ka saaray reesal iyo reesal kuxeen bisoo ka dhigay waqtiga wixii ka dambeeyay reesal kuxeenka labaad waa iska dhaafay farmaajo ay yimid 5 sano joogay reesal kuxeenka labaad iska dhaafay sidii loo joojiyay ay ahayd hadda xas shaqeeyimid laba sano inta la soo dhaafayba muu shaqeeyay hadda marka ay dhawayd markada suurka afarta Saudi la ansixinay ay waxay codsadeen in beesha raxweyn in suurka wax ka ansixiyo hadii la rabo in reesal kuxeenka labaad la soo celiyo oo ayaga la siiyo arintii madaxweynaha u balan qaaday arintii marka maalmihii la soo dhaafay guuxii socday buuq baarlamaanka waxay la kulmeen madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka waxay la kulmeen waxay weydiiyeen in balqaadka loo sameeyo loo fuliyo tii marka hadda waxa la eedo laga duulayo xalay waxa la rabay raisaraha inuu hoolka yimaado oo shirkii golaha wasiiradana la isugu yeeray dhamaan marka isugu yimaado raisar kuxeenka joogay saalax axmed ninki liraado la arintii marka lagu dhawaaqi rabay raisaraha soo daahay arinta culays ay noqotay shaki ay galay marka waxa aad u diidanaa liir raisar kuxeenka wasiirka maaliyadda bixi iimaan ciga iyo ninki liraado abshirow gudoomiyaha kuxeenka labaad baarlamaanka saddexda waxay diideen in raisar kuxeenka labaad la magacaabo marka abshirow dadku ku wareersan yihiin maadaama uu asoo kasoo jeeday beesha raxweyn sababta u diiday dad kale laakiin waxay leeyihiin nimankan beesha dirad waxay leeyihiin raisal kuxeenkeena ayaa la qafiifinaya suurgalna maaha ninkan maadaama uu saaq soo jeedo beesha dirad xubinta meesha ay ku haysatay ayaa la tabaryareynaho raisal kuxeen laba hadii la magacaabo culaysna uu noqonaysaa marka halkaas murna ka taagan dowladda uu leeyahay magacaabin maalmaha soo socda ogaan doona bal sida ay wax noqdaan xalay saddex kooxood bay isaystaan lahayd waa kooxda hadda labada kooxood aan soo sheegnay dhinaca raxamaynta iyo dirta iyo dhinaca kaloo waxa la yidhi waxay haysatay ogaadeen iman jarteen ayaana dhahay xilka wax laga qaadahayaa ninka dhexda ku fadhiya ee sul marka saddexdaa kooxood waxa la yidhi buuq ba magaalada ka tagnaa horta si marka loo fiiriyo sulub in xilka laga qaado waxa uu culays ma lahaa sababtoo ah balaan raisare haystaan raisare madaxweynaha marka haystaan xil badan lama siiyo marka sulub in loo dhiibo dhanka ay bulaan waxba kuma jabno sababtoo ah waa xagga awood qaybsiga ayay sax ku noqonaysaa marka arrinta aniga waa isleeyahay inay macquul noqon karto adoo dawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa muuqaalkeena.